madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka warbixiyay shirka loo mudeeyay 9ka bisha Luulyo ee 2020 inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb kaas oo isugu tagayaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu sheegay in ujeedka shirkaasi ay tahay qiimeynta xaaladda siyaasadda dalka isla markaana ay ka wada hadli doonaan sida loo badbaadin lahaa dalka sida uu warka u dhigay. Saciid Dani waxa uu sheegay in gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Ibraahim ay mudaxileedka madaxda hadda aysan doorasho ku qaban karin oo ay u baahan tahay muddo 13 bilood ah, waxaana uu tilmaamay in xalka sharciga ahaa ee loogu talagalay in doorashada ay waqtigeedu ku dhacdo uu soo xirmay, isla markaana loo baahan yahay hadda xal siyaasi ah taas oo ay wada gaari karaan dhinacyada saameynta ku leh siyaasadda dalka. maadaama guddigii doorashooyinka qaranka Xaliime yare gudoomiyaha u ahayd ay si cad u sheegtay in doorasho qof iyo coda aysan qaban karin muddadan hadda ka harsan mudaxileedka dowladda federaalka ah. Mar haddii ay intaa tiri, waxaa ku xiga marka in la yiraahdo maxaa xal noo ah. Xal maxaa noo ah marka laga hadlayana cidda u taalla waxa weeye waa xal siyaasi ah. Halkaas waxaa ku soo xirmay waxa la yiraahdo xalka qaanuuniga ah oo la filayo. Xalka qaanuuniga waxay ahayd in doorasho ay qabsoonto oo xilligeedu ku qabsoonto oo guddiga doorashooyinku ay qabtaan. Way qaban waayeen marka. Mar haddii qaban waayeen, waxaa la rabaa marka in xal siyaasi laga gaaro. Maxaa ku xiga? Xalkaas siyaasiga ayuu kulankani u soo horreeya uu qeyb hordhaca qeybta ugu muhiimsan uu ka yahay inay bal ka sheekaystaan maamuladu, kadibna ay dowladda federaalka la wadaagaan, kadibna cid kasta oo ay khusayso arrimaha siyaasadda dalka inay arrimahaas kala hadlaan. Waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu yeesho weji ah weji Soomaaliyeed loo fahmo oo dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan inuu yahay qayb ka mid ah waxyaabaha dalka Soomaaliyeed horumarkiisa siyaasadeed looga shaqeynayo. Ulajeedadiisa ugu weyn ay tahay in marxaladda adag ee nagu soo fool leh ay mas-uuliyiinta isugu imaanaysa ay ka wada hadlaan si ay dhinacyada aragtidooda ku kala duwan tahay ay ugu wada hadlaan iyagoo ka fiirinaya in la helo xal lagu wada qanacsan yahay dhammaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay tallaabada shaqada looga joojiyey sida uu warka u dhigay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo uu sheegay in uu kasoo dhex muuqan waayey munaasabadihii xurriyadda, isagoo sidoo kale sheegay inay helayaan war sheegaya in culays siyaasadeed lagu hayo. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa hore uga soo horjeestay, isla markaana tilmaamay in xeerarka ay ka doodayaan golaha shacabka ee dhammaantood la meel mariyey ay ahaayeen kuwo aan ahayn kuwa ay sida wadajirka uga soo shaqeeyeen xubnihii baarlamaanka ee ka kala yimid golayaasha baarlamaanka sida aqalka sare ee golaha shacabka. Waxa uu ugu baaqay in tallaabooyinka ay qaadayaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya inay noqdaan kuwo isu keeni kara dhinacyada ku kala aragti duwan siyaasadda, isagoo dhinaca kale sheegay in muhiim ay tahay in shir ay isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada madaxdooda in ay ka horeyso in marka hore xal laga gaaro waxyaabaha dowladda dhexe madaxdeeda qaar ay ku kala qaybsan yihiin, isagoo sidoo kale sheegay in arrinta ugu weyn ee shirka Dhuusamareeb ay tahay in marka hore hal mowqif ay wada gaaraan madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa 5-tii bishan la filayey oo axaddii ay ku beegneed in Muqdisho ay isugu yimaadaan madaxda dowladda dhexe kuwa dowlad goboleedyada, shirkaas oo hore ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hase yeeshee, waxaana qabsoomin shirkaasi sababay ilaa iyo hadda dhinacyada aanay faahfaahin marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland oo ka hor waqtiga shirka shaaciyey inaanay ka qayb gelin shirka sababana uga dhigay xeerarka baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka ee meel marinayaan, kaas oo ay ku dalbadeen shir dhinaca khadka internetka ku dhex maray ayagii madaxweynaha in baarlamaanka uu joojiyo dooda 4 xeer oo ay sheegeen inaanay wax wada tashi ha laga siin. Maanta oo ay tahay 7-da bisha Julaay, Cabdicasiis Axmed Gurbiye taftiraha warbaahinta goobjoog ayaa la filayaa inuu kasoo muuqdo maxkamadda gobolka Banaadir. 14-kii bishii Abriil, Cabdicasiis waxaa looga yeeray saldhigga booliiska degmada Hodan, waana la xiray 4 maalmood kadib marka uu dhaleeciyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, qaabka ay ula tacaashay cudurka coronavirus, warbixin uu ku daawacay bartiisa Facebook-ga. Cabdicasiis ayaa maalmo kadib damiin lagu sii daayay, laakiin waxay uga digeen mas-uuliyiinta Soomaaliya
inuu sii wado faallo kasta oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay inuu ka hadlo arrimaha ku saabsan cudurka COVID-19. isbuucii lasoo dhaafay maxkamadda gobolka banaadir ayaa u yeertay cabdicasiis iyadoo lagu soo oogay dacwad ah aflagaada maamul iyo sidoo kale dacaayadda daabicidda warar been abuura. hay-adda u dooda ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbantay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo midda xorriyadda saxaafadda iyadoo dalbatay in meesha laga saaro kiiska loo haysto wariye cabdicasiis axmed gurbiye. eedeynta waxay xadgudub ku tahay waajibaadka Soomaaliya ku xusan heshiiska xuquuqda aadanaha ee gobolka iyo kan caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda dadka ay dhaleeceeyaan mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-adaha dowladda. sidaa daraaddeed waa in dowladda Soomaaliya ay ogolaataa warbaahinta madaxa bannaan, ayaa lagu sheegay warbixinta kasoo baxday hay-adda Human Rights Watch. sida guddiga Afrika ee xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda dadka waxa uu caddeeyey kuwa qaata doorka shacabka la arki karo waa in ay la kulmaan heer naqdin ka badan kan muwaadiniinta gaarka loo leeyahay, haddii kala dooda guud waa la baabi'in karaa, ayaa lagu yiri warbixinta sidoo kale kasoo baxday hay-adda. waxaa intaas ay ku sii dartay in dowladda Soomaaliya ay si dhaqsiya looga dalbanayso inay meesha ka saarto dacwadda loo haysto cabdicasiis axmed gurbiye. maamulka dowladda waxaan si dhaqsiya uga dalbanaynaa inay tuuraan dacwadda loo haysto cabdicasiis ayna caddeeyaan faallooyinka xasaasiga inay tahay soo dhaweynta bulshada dimuqraadiga ah, iyadoo ay Soomaaliya isku diyaarinayso geedisocodka doorashada. dowladda waa inay muujisaa saxaafadda madaxa bannaan inay muhiim ka tahay sidii hore, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday hay-adda. maalintii xorriyadda saxaafadda adduunka ee Maaj, madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si cad u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay samayn doonto dib u habeyn qodobada xeerka ciqaabta ee lagu dhaqo saxaafadda, isla markaana dowladdu soo ilaalin doonto xorriyadda saxaafadda. laakiin weli waxaa sii socda dhibaatada dowladdu ay ku hayso wariyaasha iyo tacadiyada, sida ay hore u sheegeen qaar ka mid a ururada u dooda xuquuqda wariyaasha. qorye isku foorarsheen hal beel oo walaal ah ayaa waxa uu galaabsaday nolosha dad badan, halka sidoo kale shacab u helay fursad inay ka baxsadaan dagaalka ay u carareen meel isleeyihiin waad ku ammaangeli kartiin. halka dagaalku uu ka socdo maalmo isxeega waa magaalada Buuhodle ee gobolka Tugdheer iyo degaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana isoo taraya baaqi loo jeedinayo beeshaasi oo lagu dalbanayo inay joojiyaan dagaalka si nolosha caadiga ah ay usoo noqoto. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani ayaa waxa uu sheegay inuu ku xun yahay dagaalka, isla markaana beeshaasi wuxuu ku dalbaday in si shuruud la-aan ah ay u joojiyaan dagaalka dhiigga badan ku daatay. waxaan bulshada Puntland meel kastoo joogta ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida iyo degganaanshaha, ay ka waantoobaan khilaafaadka beelaha walaalaha ee ka dhexdhici kara. waxaan runtii baaq nabadeed u dirayaa dhammaan meelaha ay ka jiraan colaadihii muddooyinka dambe soo cusboonaaday, oo ay ka mid yihiin colaadda hadda gacanta lagu hayo ee magaalada Cawsan ka jirta, oo aan u rajaynayo guurtida iyo dowladda maamulka wasiirada hawshaas gacanta ku hayo in ay xal waara ka gaaraan. waxaa sidoo kale halka baaq uga dirayaa dagaalada iyagana ka jira iyo shaqaaqooyinka ka jira gobolka Cayn, magaalada Buuhoole iyo Horfadhi, oo runtii maalmihii u dambeeyay khasaare nafeed ay ka dhaceen. waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah in ay arintaas ay joojiyaan gacanka hadalka, aqbalaan baaqyada dowladda, aqbalaan baaqyada isimada iyo waxgaradka, ay soo fariistaan gogosha nabadda, wixii dhacayna laga wada xaaltamo. dowladduna waxay ku bixin doontaa ahmiyad gaar ah siday arintaas usoo afjari lahayd. horena waxay uga gashay howl adag, laakiin waxaan ka xumahay inay noqdaan wax soo noqnoqda. waxaan labada beelood ee walaalaha ah ee isku beesha ah beelaba ma ahane aan u rajaynayaa inay arintaas. Shiinaha ayaa Britain uga digtay inay soo faragashato arrimaha Hong Kong. Shiinaha ayaa UK uga digtay inay soo faragashato arrimaha Hong Kong, gaar ahaan sharciga ammaanka qaran ee Beijing doonayso inay ka hirgeliso Hong Kong. Danjira Liu wuxuu sheegay in baaqa kasoo yeeray UK ee ah in dadka ka badan 3 milyan oo Hong Kong kasoo jeeda inay sharciga UK siinayso ay tahay faragelin guud. xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Dominic Raab ayaana eedaasi
ku gacan seeray kooxaha ee kasoo horjeeda sharcigan cusub ayaa sheegay in sharciga inuu meesha ka saarayo xorriyadda iyo xuquuqda ismaamulka Hong Kong ay leedahay. Marsii horeysay Jiu Wamok oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad ee u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda Hong Kong wuxuu caalamka u diray codsi uu ku dalbanayo in qadiyadda Hong Kong la garab istaago. Danjiraliyu wuxuuna sheegay in rajaynayo UK inay ka laaban doonto mowqifka ay sharciga muwaadiniinta ku siinayso shacab badan oo Hong Kong ku nool.